warsaxaafadeedkeedu wuxuu daaran yahay walaa wakiiladu wuxuu ansixiyey shalayto ansixinta wax kabedelka kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyaasha xeer lambar 91/2021 iyo ansixinta lifaaqa wax kabedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda sadda socotaan habka mashruuc sharci ee labada gole marka golahan uu ansixiyo xeerar aan ahayn kuwa maaliyadda wuxuu gudbiyaa golaha guurtidu gudbiyaa golaha guurtida markaa xeerka labada markaa iyaguna ama wax kabedel ku soo sameeya dabeedna waxay ku soo celiyaan golaha wakiilada golaha wakiilada marka lagu soo celiyo wax kabedelkay guurti ku soo sameeyaan ayaa golaha wakiilada wax la yidhaahdo akhriska saddexaad ayuu u codeeyaa ama uu ku raacaa ama uu ku diidaa waxaan idin sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 20 waxaanu gudbinay oon xogayaha guud farta ka saaray labadii xeer ee golaha wakiiladu shalayto ansixiyey ee kala ahaa wax kabedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyaasha xeer lambar 91/2020 iyo xeerkii ahaa lifaaqa wax kabedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda labadaa xeer borosiijarkii uu mari jiray ayay marayaan guddoomiyuhuna wuu saxeexay xogayaha guudda wuu saxeexay labadaa xeer saacadda laga bilaabo waxaad kala xiriiri kartaan golaha guurtida oo u yaallo aad baad u mahadsantihiin hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.